السلام عليكم وانا دي سلامي دمان umada Soomaaliyeed meel kasto joogtaan magacaygu Asma Sicid waxaana ahay ama isticmaalin jirka African Nature ee hargesa waxaan idin soo bandhigayaa alaab African Nature oo idin tusaya si aan anigu marsado iyo saad u marsad aan idin tuso sida loo marsanayo marka waxaan soo foldhaqay wajigayga bala makeup aan ahay waxaan rabaa inaan marsado horta ku foldhaqay marka u horeysa scrub kan wuxuu ka samaysan yahay foox xabadooda iyo huruud waana cream markaan isaga wajiga mariyay aan ku soo foldhaqay aan soo hor fadhiistay oon idin tusay wixii kale marsan lahaa iyo waxay tarayaan insha Allah serum C baan rabaa inaan marsado insha Allah imika serum C marka waxay qabanaysaa wajiga jackarkay ka biisaa waytin yar oo dabiiciya baa ku jira waana maadad dabiiciya oo fiitamiina oo aad ugu fiican wajiga haddaad rabto in wajigaaga madmadowgu ka bo'o haddaad rabto in taashtaashku ka bo'o haddaad rabto in jilco uu nadiif ku noqdo natural insha Allah vitamin C isla ogow bismillah saas baad ugu dhibcisanaysaa waxaan masanaysaa markaa wajigaagii insha Allah dhibaataa kuguma keenayso waxaan mariyay wajigaygii wadinka arkaya waxaan insha Allah idinku xigsinaya vitamin E oo isna dhiigroorka finanka madmadowga waxaasoo dhan isna biinaya ayaad 5 daqiiqo marka tan aad marsanaatay in wajigayga ku yara qalasho ee ay dhex gasho wajigii ay wajiga qaato baad isagana insha Allah marsanaysaa hadii ay qadro waxaad ku seexanaysaa habeenkii oo marsanaysaa dabka iyo cadceeda uma fiicno maadaama waxa vitamin yahay waad marinaysaa waad ku shubaysaa gacantaada dhex gelinaysaa waad marinaysaa wajigaaga markaaba waxaad ka dareemaysaa jileec iyo nadiif baad markaaba ka dareemaysaa insha Allah markaas labadaas baan maanta marsanaanaya anigu oo rabaa in maadaama wajigu jawigu iska degan yahay inaan labada marsanaado laakiin tan waa weeye ku jacaysid oo iyadana hadharka badan iyo inaad wajiga harka badan leh taashka badan leh finanka badan leh waxaas bay u fiican tahay waayo waxay leedahay maadad caddayn ah oo 2% marka sidaas bay uga duwan tahay kuwa kale insha Allah waxaan diin sheegayaa waxaan ayaa waxyaabaha la keenaa African Nature inay yihiin wax dabiici ah oo natural oo haba yaraatay wax chemical aanay ku jirin wajigana ku nafaqeynaya ku daryeelaya chemicalka ka saaraya ku siinaya waji nadiif ah oo natural oo dabiicsan oo aan wax haba yaraatay jactadiyo wax uskaga iyo waxba toona aan lahayn chemicalkii wajigaaga galay ka saaraya insha Allah waxaan idin leeyahay ku soo dhawaada African Nature alaab natural iyo tayo fiican